waxaa mahadsantihiin wiilashaydi gabdhahayga. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye barnaamijkii 18-kii bishii 4-aad 2020-ka uu daahfuray madaxweynaha jamhuuriyaddu ay soo diyaarisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ku saabsanaa baxnaano, kaasoo loo sameeyey dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed. Waxa ku jiray dadkaas lasoo loo sameeyey degmooyinka Saylac, Lughaya iyo Gabiili. Saylac iyo Lughaya iyo Gabiili waxay ka tirsan yihiin gobollada waqooyiga Soomaaliya ama Soomaaliland. Saylac iyo Lughaya waa gobolka Awdal, Gabiilina waa waqooyi galbeed Hargeysa. Dadka danyarta ah ee loo sameeyey waxa sameeyey Woolbanka waa dadka aada ugu tabar yar ee daciifiinta ah ee aan waxba haysanin ayaa loo sameeyey barnaamijkaas. Waxaana lagala hadlay, wax laga weydiiyey markii ay la sameynayeen dadka Woolbank soo sameeyey. Haddana waxaa wada tashiya lagala yeeshay dadka degmooyinka gobollada meelaha ay kasoo jeedaan ee maxaa dowlad goboleedyada ay kasoo jeedaan. Haddaba annaga haddii aan anigu waxaan ka tirsanahay xildhibaanada matala gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal Soomaaliland, waxaana ku jira gobolka iyago laba degmo ayaa ku jira, degmada Saylac iyo Lughaya iyo Gabiili. Intaba anagu degaan ahaan dadka u dega ayaan nahay. Waxaana loo siiyey way fara badan tahay, Soomaaliland waa 5 gobol. Waxaa looga soo qaatay iyo degmada Dhahar baa ku jirta oo gobolka Sanaa ka mid ah ayaa iyaduna ka tirsan. 4 degmo ayaan umaleynaya inay Soomaaliland kaga jiraan. Nin Ilaahay wax siiyey wax looguma darayee, waa dadkeennii daciifka ahaa ee masaakiinta ah ee waxba aan haysanin ayaa la siiyey. Marka waxaa qurux badan maadaama Ilaahay uga soo nixiyey ummaddaas, dowladdeenniina ay maxaadanay taageertay oo wasaaraddeenni shaqada iyo arrimaha bulshada ay soo bandhigtay, madaxweynihii jamhuuriyadduna uu daahfuray lana gaadhsiinayo ummadda daciifka ee masaakiinta ee Soomaaliyeed. Maaha in maxaadanaynu dhaliilo oo la yidhaahdo dad baa u fadhiya meeshaas oo hebel baa saas yeela la yidhaah, maaha. Xaashaa lillaah, waxa weeyaan qofkii qof Soomaaliyeed wax u qabtay ee irbadun u geliyey waa qof ummadda Soomaaliyeed dhan wax u wada qabtay. Waxaan nahay wakiilada shacabka Soomaaliyeed, waxaan nahay reer Awdal, laakiin Awdal kaliya ma matalo, waxaan matalaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba u hadallaa ummadda Soomaaliyeed, waayo wakiiladii shacabka Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan ku dhaaranay kitaabka Ilaahay, waxaan ugu dhaaranay dalka iyo dadka iyo diinta. Marka maaha inaan meel kaliya wax galino. Anigu gobollo degmooyinka la siiyey ee Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay waxa degan ummad Soomaaliyeed oo dan yar ah oo weliba aad iyo aad u daciifa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa intii u soo abaabushay, intii soo qabanqaabisay, intii u garatay, intii tirkoobka ku keentay iyo wasaaraddii hirgelisay iyo madaxweynihii jamhuuriyadda ee daafuray. Waxaan leenahay miisaanka xaqa xasanaadka Ilaahay ay niisaaro, waayo ninka qof u yabooha sadaqad ka yabooha iyo ka bixiya iyo ka ururiya iyo kuwa faafiya intuba ajarka way isla wada leeyihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadkeenna gacantiisa lagu dhargaa hoodaale, hoodiisa uu inagu dhargiyo oo aynu ka kaaftoonno gacan bili aadmi waxayna siisa, waayo dadkeennu waa beerelay, waa mallay dabato, buuro dihin oo macdani ku taalla ayay leeyihiin, intiina wax kalama soo baxayaan. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu dalkeenna manaafacaadkiisa dadkeenna tuso, ummaddaas muslimiinta ee walaalaheenna loo gargaarayna aan maxaadanay aninaguna nidhaahno shukran intii wax soo qabatay iyo intii wax qaaday iyo intii wax samaysay, oo aanan lagu eedaynin hebel baa miiska fadhiyey iyo hebel baa ka maqnaa, aan lagu eedaynin. Way dadaaleen xukuumaddii soo qabanqaabisay, wasaaraddeedii, madaxweynihii daahfuray, Woolbank oo iyagu ahaaba dadkii soo sameeyey hawshaanee wax qabanaya, iyaguna wax fanka bixinaya. Fanka Soomaali ma bixinaysa, Woolbank baa bixinaya. Laakiin maadaama aan nahay dowlad aan ku meel gaar ahayn oo rasmiya, waa inaan ogaanaa waxyaabaha dadkeena la gaadhsiinayo, halkay marayaan iyo se u soconayaan. Weli eeda bilowgeedii baa lagu jiraa, laakiin waa la hubinayaa. Meel aan la hubinin oo aan la gaadhsiinin waa in dadkaa la gaadhsiiya, waa loogu talagalay. Waxaan umaleynaa 10 degmo tahay, 10 degmo Soomaaliya oo dhan ka kooban waa la gaadhsiinayaa. Dee idinku waxaba tihiin ba dadkii wax fidinaya faafinaya, maadaama aad mid yihi tihiin, idinkaana ogaan doono marka wax la qaadayo iyo se loo qaadayo, se loo habeeyo, se loogu qorsheynayo. Weli saynu fulayna may bilaabin, laakiin way bilaabmaysaa, way ku jiraan degmooyinkaas. Anii soo sheegay degmooyin fara badan, saad loo socotiin idinkuba waxaa tihiin
idinkaaba ah indhihi dalka waaye miidiyuhu waa ka tusa waxa xun iyo waxa sanba bulshada tusa weeyaan miidiyuhu tanna maanta waxa weeyaan dadkeenni daciifka ahaa maadaama dadkeenni daciifka ahaa liitay wax la siiyey ilaahay xaggiisa kama liitaan laakiin waxay ka liitaan way tabar yar yihiin waxbayna haysanin ilaahay isku nuxuu yidhaa inay naxariiste marka hadduu ilaahay uga nixiyo woolbanki oo wasaaraddeenni shaqadii shaqaaluhu wasaaraddeenni shaqadii arrimaha bulshaduna ay soo samaysay madaxweyne jamhuuriyadduna uu daahfuray de waa ummaddii soomaaliyeed wax la siiyey waxaan leenahay annagu haddaan nahay xildhibaanadii golaha shacabka ee gobollada waqooyi waan taageersannahay waxaanan leenahay ilaahay ajar iyo xasanad inaga siiyo maya wax ku dhegan oo dhaliil ka qaba ma jira laakiin bini aadmiga waxa weeyaan farahenaasi ma sinno raxmadda ilaahay baa meelna ku daada meelnaan ku diin dad oo dhan lama gaadhsiin kara soomaaliya waa sagaasidii dowladdeenni maxamed siyaad markay ka tagtay 18 gobol iyo 92 degmaan ahayn 10 degmaan la siiyey wixiina wax wada gaadhi kara maaho 82 degmo dhan baa dhiman laakiin waxa la yidhi waa wejigii u horreeyey wejiyo dambena way jiraan qorshaha dalku uu u degsan ayaa nooga qorsho ah cudurkan waa cudur ku faafay adduunka innaguna waxaan ka mid nahay adduunkii uu ku faafay inkastoo sida ay wadamada qaarkood u dhimanayaan ayna u dhimanin soomaaliya oo ilaaha boqorkii noo gargaaray taasina waxa weeyaan waa bayadan degannahay iyo taxadarka ay samaysay dowladdeennu taxadarka la sameeyey wuxuu ahaa isagoon xanuunkibayna soo gaadhin bayn ayaynu samaynay waan sabaabulay markii uu waddanka soo galayna waad aragteenoo ilaa iminka wax shaqeeya ma jiraan waa la kala xidhay adduunyadu way kala xidhan tahay innagoo keliyata maaha bad iyo berri cer iyo dhul cid isku socota ma laha marka waxaan odhan lahaa gobollada hadda maanta ilaa shalay sidii la sheegayay shalay markay wasiiraddu sheegaysay gobollada ugu badan iminka dhibka waxa gaadhay siiba gobollada waqooyi annagu aan ka tirsanay somalilan iyo gobollada dhexe ayaa iminka dhibka inta u badan laga sheegay sida galmudug oo kale marka waxaan leenahay walaalaha iyaga soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan kuwa somalilan jooga puntland kuwa jooga kuwa galmudug jooga hirshabeelle kuwa jooga jubbaland koonfur galbeed iyo gobolka banaadirba waxaan leenahay soomaaliyey ilaahay wuxuu yidhi isbadbaadiye wuu inoo sheegay waxa la yidhi bahalkan waxa lagu kala qaadayaa taabashada waxa lagu kala qaadayaa inaad afkaaga xidhato aniga hadda afku wuu xidhan yahay iyagana wuu xidhan yahay ilmahan oo jooga waxaan u qaaday bahashaas layga duubaayo afkaaga haddaad xidhato gacmahaagana ilaashato wejigaaga iyo sankaaga iyo indhahaaganaad ka ilaaliso gacmahaaga waxba inaguma dhacayaan midda kale walaalayaal sidii hargabkoo kale u bahalkan dadka u qabanaya qandhuu leeyahay markaad aragtan calaamadihiisa u yeedha taleefanada layni siiyey somalilan lambaraa layni siiyey lambarada layni siiyey ugu yeedha si layniga caawiyo annagu haddaan nahay xildhibaanadii dowladda federaalka ku jiray dowladda federaalku wixii soo gaadha waxay gaadhsiinaysaa dhammaan gobollada soomaaliya oo dhan saylac baa ugu xaggaysa ilaa raaskaabooni raas casayr iyo raas galbeed ba way gaadhsiinaysaa soomaalilan waa la siinayaa qayb waxay helayaan gobol kastana waa la geynayaa insha allahna hadduu xamar ka soo yaraado waxa xoogga la soo ari doonaa waxa weeyaan gobollada soomaaliya.